burcad hubaysan ayaa bilaabay inay dhacaan waqtiyada habeenkii ah xaafadaha magaalada Baladweyne oo dadkii deganaa ay muddo 30 cishe ka badanaa uga maqan yihiin fatahaadda webiga Shabeelle. Kooxdan burcadka ah ayaa qaadanaya dhammaan alaabtii ay dadka guryaha uga xareysteen fatahaadda webiga Shabeelle, halka kuwa kale oo ay qaadi waayaan biyaha raacsiinayaan. Dhaca ugu badan waxa uu ka dhacay xaafadda Kooshen, gaar ahaan laanta Raadeerka. Guryo iyo goobo ganacsi oo halkaasi ku yaalay ayay kooxdan dhaceen, waxaana ay ka qaateen agab ganacsi iyo mid guri oo dadkii lahaa ay ka barakaceen fatahaadda webiga Shabeelle. Saciid Maxamuud Cabdi Hilowle oo ka mid ah bulshada xaafadda Kooshen ee Baladweyne oo hadda dib ugu soo laabtay hoygiisa ayaa inoo sheegaya dhibaatada kooxahan burcadka ah ay u geysteen dadkii xaafadda. Magacaygu waa Saciid Hilowle, waxaan ka mid ah dadka degan xaafaddan Kooshen, laanteeda Raadeerka. Sidaad aragtidba Maxamedow, xaafadaha waxaa saameysay fatahaadii tirada badneed ee magaalada ku dhufatay qaybo ka mid a. Waxaan maaragtay intaa ugu sii daran xaafadaha dhaca loo geystay sanadkan, dadka intooda badan alaabtiya laga qaatay oo waa la dhacay. Laakiin dhibaatada ugu badan ee dadka geysteen tuugadaas waxaa ka mid a, inta badan tuugada waxaa lagu yaqaanaa inay guri soo galaan, albaabka ay jabsadaan, gudaha markay u galaan kadibna alaabta intay rabaan inay qaataan inta kalena ay ka tagaan. Laakiin sanadkan waxaa timid tuugo alaabta intay rabaan inay qaataan inta kaletana maaragtay biyaha ay raa tuugo. Inta badan albaabka xaafadaha aana ka gelin erida oo guriga inay kor ka fiiqaan jiingadaha guriga dusha ka saaran inay 2-3 ka fiiqaan kor ka soo galaan, kadib ay albaabada gudaha ka soo furaan. Tuugadaas waxay xaafadda u geysteen saameyn aad u fara badan. Hadda gurigan iga dambeysa waa arkaysaa oo maaragtay kor uu ka fiiqan yahay, guryaha inta naga jira oo dhanna waa sidaas. Xaafadaha intii fiyo inta la dhacay waxaa badan maaragtay inta la dhacay. Qoysaska qaar ayaa waxyaabaha ay uga tageen gurigooda kooxaha wax dhacaya ay ka dhigeen waxa ay qaataan iyo waxa ay biyaha raaciyaana, taas oo noqotay waxaad loola yaabaya. Tuugada alaabta inta ay qaateen intay halleeyeen waxaa badan intay halleeyeen waxaa laga yaabaa guriga inay soo galaan alaabta intay rabaan qaataan inta kaleetana ay maaragtay biyaha ku yaacayaan. Marka waxaa kaloo xaafadaha dhibaato u geysta waa fatahaadii, derbigan aad arkaysaan oo dhan waxaa dumiyey waa biyihii. Marka tuugada saameynta ay xaafadda u geysteen aad ayay u badneed, inkastoo maalmahan dambe laga cimid aad u maasantihin. Marka laga yimaado xogtan uu xaafaddiisa inaga siiyey Saciid, waxaa jira qoysas kale oo dhaca loo geystay xaafadahooda, kuwaas oo weli aanan ku soo laaban, balse ka mid ah dadka u dhiban dhaca xooggan ee kooxaha wax dhacaya ay ka geysteen magaalada Baladweyne waana saameyn kale oo ay la kulmeen dadkii fatahaadda Baladweyne uga baxay halkii deegaanka u ahayd. Maxamed Ibraahim Axmed, Telefishinka Caalamiga ee Soomaali Keba, magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hira. Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeega mushahar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. E-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaharka shaqaalahaaga, kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.